waxaan rabaa inaan idin siiyo abdeytkii ugu dambeeyey 48 saacadood wixii soo kordhay oo xaaladda coronavirus ah. 48 saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, 3 waxay joogaan Soomaaliland. Dadka laga helay da'dooda waxay kala tahay sidan soo socoto: ka yar 20 sano boqolkiiba waa 3, 20 ilaa 39 sano waxa waaye 48, 40 ilaa 59 waa 27, 60 sano iyo ka badanna waa 22. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya oo dhan waxay isku noqonaysaa 671. Dhimashada waa 3 qofood. 3 qofood qof waxay ku kala geeriyoodeen Banaadir, Puntland iyo Soomaaliland. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 31, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsaday 3 qofood. Tirada guud ee dadka bogsaday waxay noqonaysaa 34. Sidaan mar walba ku celinno wacyigelinta dhakhaatiirta, culimada, bulshada kala jaadka in la xakameeyo cudurka waa muhiim. Inaan ka taxadarno oo aan ka hortagno aad iyo aad ay muhiim u tahay. Saad arkaysaan bulshadii ku sii fida maalin walba waxaa soo baxaya nambaro cusub oo tiradooda ay kor u sii kacayso. Insha Allah inaan dadaalno. Mowqifka dowladda uga aadan cudurkan coronavirus waa inaan ku dadaalno in aan qofna ku waayin uusan nooga dhimanin cudurka. Dowladda dadaalkeeda waa badan yahay. Habeen iyo maalin waxay u taagan tahay qaybaheeda kala duwan. Ma aragtay in laga warbixin laga helo xaaladaha soo kordha, qalab sidii loogu heli lahaa, isbitaallo cusub oo dadka loogu gurmada sidii la heli lahaa. Dabcan dadka la baarayo tiradooda markii la fiiriyo waa yaryihiin. Waa la soconaa magaalada in calaamado badan dad leh ay u dhinteen la sheego. Midna waa xaqiijin lagu shay baar lagu xaqiijiyey qofka inuu u dhintay cudur ama isbitaalka ku jiro, ama isagoo dhintay hal la keeno isbitaalka Martini hal laga qaado swab results hal la xaqiijiyo. Laakiin bulshada inuu ku faafay oo dad badan oo geeriyooday lagu tuhmayo inay cudurka u geeriyooday way jiraan. Dowladda mar walba waxay kula talinaysaa dadweynaha in ay dhageystaan takhaatiirta wasaaradda caafimaadka, inay soo doontaan adeega caafimaadka oo ay soo wacdaan nambarada loogu talagalay. Qofkii iska shakiyo calaamadaha isku arkay waa lala talinayaa. Dowladda waxay aad ugu dadaalaysaa inay kor u qaado awooddeeda baarid ee cudurkan. Qof walbo iskaga shakiya oo calaamadihii leh waxaa lagu waaninayaa inuu taleefanada soo wacdo oo takhaatiirta uu dhageysto, markaasna laga qaado baaritaan, la xaqiijiyo xaalkiisa. Tirada aan sheegayna dadka guud ahaan laga helay ma aha dad intoodaba isbitaal Martini ku wada jira ama gobollada isbitaalla ugu jira. Qofka markuu positive yahay waxaa laga yaabaa inuusan calaamado lahayn. Waxaa laga yaabaa in xanuun yaryar oo aan yacni qandhaqandha iyo waxyaalo badan oo guriga lagu maarayn karo inay jiraan. Waxaa lagula taliyaa qofka inuu gurigiisa joogo, laakiin iska dhowro bulshada gurigiisa dadka iyo inuu iska dhowro suu isagana yacni u xakamaysnaado. Dadkii uu jecel yahay, deriskii, saaxiibada iyo qaraabadina uusan contact ula sameyn falgal si uusan cudurka u fidin. Laakiin waxaa lagula taliyaa xaaladiisa hadday iska bedesho inuu soo wacdo adeega uu isbitaal Martini yimaado ama gobollada meel allaale meeshii lagu daaweynayo. Taas micneheeda waxa waa muhiim dadka in la baaro, baaridda in kor loo qaado. Waxaa la bilaabay gobolka Banaadir in si random ah oo talanteel ah loo raadiyo oo saambalo loogu qaado. Iyadana waa idinla socodsiin doonaa heerka uu bulshada fiditaanka gaaray. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba in aan xaqiijino dadka u dhinta cudurkan oo qof walba la baaro. Siyaasadeennana waa inaan ka hortagna in qofna noogu dhimanin. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunka uu haayo Ilaahay ha ka qaado. Laakiin muhiim waxaa waaye qofka inuu isdhowro, bannaanka iska xakameeyo, meelaha ciriiriga uusan gelin,
magaalada waxaa laga bilaabay in la qaybiyo geedaha afka lagu xirto mask. Qof walba markuu banaanka u baxayo uu afka xirto sidoo isu dhowro baabuurta gaadiidka publicada marka la raacayo sidoo kaleeto qofka inuu gacmaha iska dhaqo haddii uu xanuunka dareemo ama calaamadihii dareemo inuu wacdo ee nambaradii loogu talagalay dadka waaweyn cudurrada qaba in laga ilaaliyo xanaano goonina siiyo ilaahay hana garab galo waa dadaalayna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.